naagtii aabaheen dishay ayay hooyo waxay leedahay farax ka qaad aabihiina aakhiraha ka haleynine ilmo walaalihiin ahna way heesaaye sidee marka maalin walba naagta ay nooga soo horbaxaysaa oo arki karnaa iyadoo mar walbana hooyaday aflagaado u geysanayso haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidni ilaa asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan ku soo dhowaada channelkeyna farxiya tabakal channel. Gacmo furan iyid saafi ayo qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inugu xiran. Asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin kama daalaa inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabteena qaaliga oo quruxda badan. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhawaaw oo subscribe inoo dheh haddaa hore noola joogtana leeg iyo sheer iyo commenti intaba asxaabta qaaligaa leegta noo saar muhiim ayay inoo tahay leegta in aad noo saartaan sheekada gabadha ila soo wadaagta magaceeda waxaa la yiraahdaa bilaad. Bilaad waxay ku dhalatay gobollada soomaaliya gobol ka mid a qaasatan waxay ku dhalatay magaalada gaalkacyo aynu kusoo kortay ilaa iyo dugsigeeda hoosena ay kusoo dhammaysatay. Bilaad waxay dhahday hooyaday iyo aabahay waxay dhaleen 11 caruur ah ayay dhaleen 6 gabdhood iyo 5 wiil ayay dhaleen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa saqiirtay 5 wiil 2 kamid ahaayeen ayaa saqiirtay mid 4 sano jir ah iyo mid jiray 2 sano 3 wiil iyo marka waxaan ahayn 6 gabdhood. Alxamdulilaah ilaah ayaa mahadda iska leh. Waxay dhahda marka aabe xaas kale ayuu guursaday hooyane waxaa ku dhacay dhahda xaaska kale aabe markuu guursaday inay stress oo ku dhacay xoogaa isku buuqday dhibaatooyin haddana hooyay aabe ilmo adeer ayay ahaayeen hanjabaadyo meelo badan ay hooyo kaga imaanayeen aabana uu dhahay ana u bareeray guurkaaseyti aniga waa curadi reerka ayaan ahay oo wax walba oo meesha ka dhacay waan ogaa. Hooyo marka way xanuunsatay dhabarka ayaa laga qabtay dhabarkii in muddo ah sariir la saarnayd isbitaal aan kula jirnay. Kabacdi waxaa dhacday mar ala markaan dugsiga hoose aan dhammaystay aniga inaan kasoo guurnay meesha dugsiga hoose ayaa dhammaystay ilmaheena isku nugnuug ayay ahaayeen sanad sanad ayay kala weynaayeen haddana waxbarashada waa ka daahay. Dugsiga dhexe ayaa dhammaystay calshan dugsigeyga dhexe markaa dhammaysana inaan gaalkacyo kasoo guurnay xamar a usoo guurnay sababtoo xamar waxaa deganeed hooyo walaasheeda ka weyn waxay dhahda mar walba way xanuunsan tahay mar walba isbitaala kula jirnaa ku haynine inta keena intaa dhaqaatiir fiican laga helayaahe. Kabacdi waa soo wada baxnay anagoo ah qoyskeenii 9 xibnood alxamdulilaah iyo hooyo alxamdulilaah waa imaanay aabaanana soo ambi bixiyay saasay tahay baabuurkana soo saare haddaa habareer gurigeedii imaanay hadda cid intaas la eg habaryar ma kor deganaan karto waa ku qasbannahay nolosheena in aan dibirno hooyana maanta itaal ama awood ee ku shaqaysato midna ma haysato aabana wuxuu soo diraa lacag yar oo masaariifta nolosheena markaas lagu dibiri lahaa oo nagu filneen ayuu soo diraa. Habaryar ayaa muddo 4 bilood ah dulsaar ku aheen kabacdina guri iska raqiis ah ayaana loo soo helay gurigii ayaa u guurnay oo 2 qol ah. Alxamdulilaah rabbil caalamiin hooyaday tacaalid badan oo lala tacaalay quraansaar badan daawooyin badan xoogaa markaa way soo fiicnaatay. Hooyo markaa miis yar ayay iridda horteeda dhigatay si ay wax ugu gadgadato sida barafka waxyaabaha xaafadaha laga rabo ninacyada ilmaha ay gataan iyo waxaas. Anigana halgankii nolosha ayaan bilaabay maadaama curadi reerka aan ahaa ee dugsiga sare aanan weli gaarin dugsi dhexe aan soo dhammaystay anoo gabar weyn ah. Alxamdulilaah rabbil caalamiin waxaa shaqo laygaga soo helay hoteel hoteelkaas oo aan nadiifinaayo waxaan aadi jiray subaxii hore ee aroortii salaada subax waxaan kusii dukan jirnay wadada aniga iyo maamo kale ayaa israaci jirnay hoteelka inta duur uu yahay 2 duur oo kamid ah ayaa nadiifin jiray si lacagtaas aan nolosheena ugu dabirno. Aabo wuu isbedelay asaga oo dhan xaaska markuu guursaday alxamdulilaah rabbil caalamiin laakiinse hooyaday waxay iska aheed dadka degan buuqii iyo wareerkii faraha badnaa kadib aabe hooyo way ka calool goosatay oo waxayna dhihi jirtay aabihiin idinka wacda haddoo wax idin siinaayo saasay tahay awoowe aabo dhale ayaa banoolaa awoowe ayaa noo imaan jira mar walba oo nala joogi jiray. Aabe naagta oo guursaday qurban caseedkan ayay soo jiri jirtay garoob ayay aheed oo 2 nin soo guursatay hal gabaray dhashay oo keliya
gabadheedana aabihii dhale ayaa ka soo reebtay. Sida la sheegay gabadheedu waxay ku nooshahay Tanzania. Kabacdina aabahay maadaama dad ganacsi iyo waxyaaba noocaasi u waday saasi isku barteen. Calaa kula xaal, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxaan bilaawnay nolosheena in aan u halgalno. Waa dareemi kartiin ilmo yaryar oo isku nuugnuug ah, maxaa ku dhahayay laba wiilna ay naga geeriyootay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, hooyaday way iska samirtay. Wax walbo dhaco iyo qadar walbo dhacdo, awoowe ayaa garab taagnay oo dhihi jiray ha walwalin sareeday, waa guuleysanaysaa mal walbo. Hadduu guursada ninka micnihiisa ma aha ilmihiisa iyo adiga inuu idinacay. Awoowe adig kuley mar walba niyadda u dhisi jiray, anigana wax walbo feejignaan ayaan u arki jiray. Awoowe markuu hooyo la hadlayo kale waan ag fadhin jiray. Wax walbo dhaco hooyo weligeed afkeeda kama dhihin. Naagtaasaasaan yeeshay aabihii, naagtaana kan yeeshay, waxba ma aysana dhaheyso. Laakiinse waa koraysiin, haddaa kurtiin aniga adduunka waxaa eelka bixi lahaa idinkoo korayo wada guurguursada gabdhihiino wax qabsanayo wax istaraayo, markaasaa ciilka bixi lahaa. Intaa idinka saan u yaryartihiin oo yicis aad tihiin, ciil kama baxaay, calool xuman ima daynayso, utunta beerkayga ku taalana ma bogsoonayso. Saas ayay dhihi jirta hooyo, dhaawaca beerka iga yaalo mana bogsoono ilaama idinka aad qortaan. Saasay tahay reer abtigeen ayaa garab nisiinayay. Saddex xabaryaashay ah raashinka ayay guriga noosoo dhigi jireen, halka ilmaha aniga iga yaryar qaarkood aa waxbarasho geynay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, aniga waxaan soo helo, waxaan xoogga ku saari jiray ilmaha waxbarashadoodii dharkooda in lagu dabaro. Waqtigi waa socday, waayihii waa isguray. Muddo 8 sano ah ayaan markaan xamar dhex joognaa. Hoteelkii shaqadiisii waa layga soo raacdeeyey, dhowr mara xanuunsaday, xanuunkaas dartiisa ayaa layga soo raacdeeyey. Sababta waan qandhaday, kaloriinka wax lagu nadiifiya xasaasiyad ku qaaday, qof iska xanuun badanaa noqday. Kabacdina waxaa la dhahay shaqada diyaar uma ihida, iskaga tag. Waxaan bilaabay tirmaandaama gabar weyn markaan aan noqday in aan shidaal gado. Shidaal ayaan soo gatay, jirgaamo shidaal ah, habrar islaan ah ay caawisay, hooyaday qaraabi yihiin. Meel waxaa la fadhiyay Black Sea agteeda ah. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, maalintii oo dhan qoraxdaas ayaan shidaalka la fadhin jiray, wixii layga soo gato si walaalahay waxbarashadooda ugu dabiro. Alxamdulillah, wuxuu halgankeenii waa ku guuleysanay oo ahaa in aan maxaa la dhahayo horumar anaga aan sameyno oo anaga wax isbarno, anaga isgarab taagnaano, anaga maxaa la dhahayey mar walbo aan noqono qoys hooyadooda, caruur hooyadooda ka dambeyso warkay dhahaan yeelaan. Awoobana mar walba oo guriga imaada, awoobo saasay tahay asagana baxyaruu qabay oo miiga u deganeed, mar walba oo imaada subag iyo wax uu noo keeno hooyo kasoo wardooni jiray xaaladeeda. Hooyo way iska caafimaaday, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, jiradii iyo wixii way ka bogsootay markay aragtay sa anaga isku garab taagannahay. Gabdhaheena laba ka mid ah cidaa shaqaale ahaan loogu geeyey cida madax ah, si meeshaas haddana dhaqaale ay noogaga soo galaan, haddana aabbahaygiio magac leh, haddana reerkiisii duruuf aada u adag ay ku jiraan, aabba uusan dib noo soo fiirinin maalintuu na soo raray ee guriga habaryar oo na keenay aanoogu war dambeysay, dib dambe aabbaheer uma arkin, balse awoobe eedooyin iyo adeera waxba yeena siinin xoolo ah, laakiinse ayaga ayaana soo kormeeri jirin. Awoowa noogu roonaayo miiga markuu ka yimaado subag iyo hilib waxsaas aanoo keeni jiray. Alxamdulillaah, dhiirigelin aan ka haysana habaryaashay ayaan heerkan kusoo gaarnay. Laba gabdhood inay shaqaalo noqdaan ayagoona wax baranaayo, xildhibaane ay u shaqeeyaan guryahooda la geeyey, waxna baranayaan halkaasna ay ka shaqeysanayaan. Anigana subaxii markay barqadii la gaaro shidaalkeygii aan aado, dad badan oo rukuna aan samaystay, shidaalka aan ka gato gaadiidley ah, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waxay tiri marka waan guursaday. Nin darawal ahaa ayaan isbaranay aniga bilaad ahaan. Ninka markaa isbaranay wuxuu ii sheegay in uu horta xaas kale uu leeyahay. Hooyo ayaa arrinkii la soo wadaagay, waxay ugu tiri gabadheydii ay dhegayso, guurka sidiisaba waa calaf. Haddii aad u bareertay inaa nin xaasle aad guursatid, mashaakil kama dhammaan doontid sida aabbaha hadda uu yahayba. Waxaan ku dhahay hooyo, aabba maba aragtid saa ku ogaatay inuu mashaakil ku jiro, qalbigeygan ka dareemaya, ayaahay tiri. Sababta aabbaha waa la heystaa, caruurtan soo u jeclaay aniga ayaa og. Maantane idinma baahan xitaa, idinma soo raadinaya xitaa, biilki yaraayo idin soo dirayan xitaa wuu idinka jartay. Waa sax, 8 sano xamar ku jirna, laga yaabay aabahay sanad ka mid ah inuuna siiyey lacagta biilka ah. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, hooyo waanadeedii ayaan qaatay, ninkii ayaan wareystay. Wuxuu ugu yiri ninka waxaa lahay ushii walaashaa lagu dhufto, gurmadkeedana adiga filo. Aniga markaan inan weynaatay ayaan ahay,
odor ilawatan sene jirto sabab tahriirkii gala soo halgamaay saadin sheegay ee dugsiga dhexo aan soo dhameystay anigu weyn ayaa soo dhameystay sababta mar walba hooyo ilmo isku nuug ayay dhaleysay guriga curudiisana waa ahaa aniga gadaashay ilmaha aniga iga yar yar waa ilmo isku wada nuug ah balse aniga markay hooyo i dhashay aabe muddo 5 sano ah ayuu waddanka ka maqnaay ee afrikadan uu jiray oo howlo ganacsi aaweed uu jiray sanadkii 6aad anuu ku jiro aabe imaaday ilmaha iga yar yar ee 10ka caruurta ah markaas ay dhashteen marka inaan hooyo garab taagnaado marna jikada ku jiro marna ilmihii lahaayo saasay dantii ugu kalifaysay inkastoo habaryar oo yaraan ahna ay nala joogi jirtay marka anoo weyna ana waxbarashada la igeeyay kabacdina ilmahaas ayaan hooyo lahayn jiray الحمد لله رب العالمين مركا نينكي ايان وريستي ورا لو يري غرمت وش ولاشا لو دفت غرمت كيدن فيلو نينكا رون اهانتي درول او غاد غان غدا غاديد كان حمر رخيص لو ود وتو او بي ال كا اح ايو اها اي او غاديد كدد وينه كدي بو حا دعداي هبين هبين ده كميدا انو اي ايمااداي او سي دب اها او شيكيسنا مركا هور ميش شيدال كلا انتو ايماد عبار الي جوغا كو شيكيسن جيرني غورنا حالاد اسلا غارني waxaan ku dhahay walaal hadaa i guursato xaaska kale caruurta ka waran markaas uu yiri xaaska waxay i heysaa 6 caruur ah haddana uur ayay leedahay waxaa waayay ayadaaba isku mashquulsan ilmiheeda ayadaanba maaru u heenin naagta markii la soo guursanaayo qurux iyo nadaafad ayaa ku soo raaceysa markay laba cunug iyo wax la mid ah ay dhashane way isbedelaysaa oo dabeecadii hore ugu barneed iyo waxa seeti malaha haye een habeenki gurigeyga anoo soo cashiya taga biilkooda alyoomka ah hadda markaas si laabanayo kale gaariga een laba go'an baan markoo gala iska geeya oo boqolkooda kuna u dhiiba dan i heelaba kamilihi meel aan ku nasto oo ku nagaado ayaa raadinaya waxaan ku dhahay aniga meeshayda ma taagnaanayo anigana caruur ayaan ku dhalaayaa he maxaa sameyn doontaa marka maya een kartidaada iyo firfircoonidaada iyo saa u dhifoonta haddaan u jeedaaba ma noqon doonti sida xaaskayga hadda ee tahay oo kale ayadoo jiiftaan subaxii hurdada ka soo kacaa oo aan soo shaqo tagaa habeenkina ayadoo jiiftaan guriga tagaa qofkaas marka maxaa la dhihi karaa waa ilmaha ku ilaalisa oo ilmaha ku kor tartiibtiida oga gaabsaday tirmadan haddaba xaaskiisa saas leh beri ka maalin haddaa anigana sida hooyada ilmo badan oo isku nugnuuga aan dhalo haddana mid 3aad inta u tagoo sidii ku leeyahay tartiib ayaan warkeygii oga gaabsaday waxaan ku dhahay walaal miyaha hadda aniga guur diyaar uma ihi xaasaa waxayna dib inoogaga dhig waxay tiri waqtigu wuu socday waayihiina wuu iskuray waxaan guursaday nin oday ah oo xaaskiisii ay ka geeriyootay heesta 2 caruur ah oo aada u waaweyn heesta ninkana waxaa ii soo arkay abtigay oo i baray abtigay markuu i baray alxamdulilah ninkii muddo 2 bilood ah aan wada sheekaysanaynay guur ayaa ku heshiinay haddaa guur ku heshiinay odayga waa oday aada iyo aada u maseer badan laakiin si hanti heesto anigana hantidaas ayaan iska dhex arkaay in ay danteyda ay tahay calaykul xaal ninkii ayaan guursaday ninkii haddaa guursaday alxamdulilah rabbil caalamiin shidaal ma iibinaysido ugu dhahay oo shidaalka wixii kaasoo gali lahaa aniga ayaa ku siinaayo waxaan ku dhahay shidaalka waa ku qasbanahay ilaa ilmo aan ka dhalo inaan iibiyo oo waxaan ku dabaraa nolol badan oo qoyskeena ka mid ah iska daa calaykul xaal waxaan ku dhahay hadda shidaalka ii degsan iyo kuba iigugu jiro baqaarka intaas inaan sii iibiyo fuustooyig ii xareysan ayaan ku qasbanahay markaa guurkii kasoo baxay waayahay jumlo ahaan iskaga wareeji wax walbo idha adiga muddo 8 bilood ah ayaan shidaalkeygii dib u sii iibsanayay alxamdulilah rabbilcaalamiin kabacdina shidaalka ay ugu joojiyey wuxuu igu dhahay waxbarashada aad sheegaysid iyo xareerkaaga aad ku taraysid aniga ayaa diyaaru ah guri waxaan iska degeneen iska raqiis ah oo magaalada geeskiisa ah oo maxaa ku dhahay alxamdulillah iskaga nabad qabnay hooy miiskeeda sirka wax iskaga iibsanaysay waxay tiri ninkan guri fiican oo degsaday alxamdulillah rabbil caalamiin gabadhiisa wiil iyo gabar oo asaga dhalay gabadhiisa wiil ee dhashay ayay noo keensatay ayadoo rabta in ay dhoofto waxay tiri markaan aniga baxo aan wiilkayga usoo dacwoon doonaa wiilkayga yarka aabe hala ii haayo wiilkii yaray ayaa guriga ila joogi jiray kabacdina guriga hooyo ayaan u kaxeyn jiray mararka qaar xaafada hooyo maadaama ay dad badan ay joogaan gurigii meesha wiilkii meeshaas ayuu ka helay aabbiis wuxuu dhahay haddii ayeydii seesi hadda adihiisa isku mid waayo sababta hooyo ayeeyay ugu aadanaanay soo ma aha alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay tiri wiilkii yaraay halkaas ayaa loo wareejiyey guriga hooyo iyo rooba intoo imaaday hadde
سيديد سنو او آن دقنين حمر بانان أركن روب نو عانو كليتا روب آن كلا جوك سيلهين او هاد بي بادن لي راهدو آ انتو إما عادي تاريخ لم إلاوانا ديگي هوي إبروهي دقرايين قد أيو أحاي بيه إسكوغو أروري سبحان الله لياب إيه نقطي ننكي غرب وين أيو نسيي guri aniga guriga aan deganahay u dhaw ayuu noo kireeyay hooyaday iyo caruurtii meeshii waa laga soo raray oo hooyo tukaan weyn u furay nolosheeni ilaah ayaa iska barakeeyay alxamdulillaah walaalahayii gabdhaha xidhibaanada ah u shaqeynayeen mid waxay la joogtay nin wasiir ah gurigiisa mid kaleetana xidhibaanad ayay la joogtay mid gabdhihii ka mid ahne waana loo dhoofiyey oo ingiriiska ayay gashay alxamdulillaah midii kaloo ku xigtay ayadana waa la guursaday isla meeshii joogtay niman joogeyna guursadeen nolol fiican ay iska gashay markii hiigsigeeni hamigeena waxay tahay saddexdeenan gabdhood ee waaweyn wiilasha waa noo yaryihiin oo hooyadoo gabdho dhashooy ayaa la dhihi jiray oo lixda gabdhood way isku xijisay shanta wiilna way isku xijisay laba wiilaa ka saqiirtay saddexdii kale ayaa nool oo noogu yaryar guriga anaga الحمد لله رب العالمين هيك سيجينا مرك وحوي هاي سد حدينا عرض إيه إسكو سوحكتو إن آن إلمه هاي ناس وح أقبانو أو وح أطرنو جبادو أو إن أنيق إيه إبو سوحكتو وح كوين هاي تدبسانو أيا أنيق كوين هاي جبادو أنيق دقهان إبو سوحكتو الحمد لله تاسنا إنجريس كأي شيء مدي كيريدنا وإي قرستي أنيقنا حد أيا قرستي حتى أيا دا أيا إغهور قرستي أنيقا أنيقنا حد أيا قرستي أور ير أيا لايا هاي مركا الحمد لله وقتي وو سعدي وايه نويس كورين إلهي وحوير زاقي ويل إيه قوار بطانا أه أنيغو أو أوبب أه بلسو حالياب نقطي نينكا أنيغ إقابو حاس كيسي مركي كجيريوتي سيدو أساقا شاقي ويل كيس عورت كا وحو جيري سيدح سرو قبدي سنة حال سنة أي جيرتي إلا إيكا كوران إيكا قو قرسدان قور موسن جلين كبعد مركي ay ilmihiisii koreen oo gabadhiisii la guursaday wiilkiina oo xaas guursaday ayaa waxaa dhacday naag kale inuu guursaday naagtii wuxuu qabay muddo 5 sano ah wax caruur ah uma aysan dhalin waxaa la yiri ninka ayaa madhaliis noqday oo ilmo aanan dhalaynin sababta naagtii markuu furay ee ninka la guursatay ilmo kale ayay dhashay asagana wuxuu aaminsanaa waa odayuuday markaan ilmo madhaliisid midha alxamdulillaah balse oday saas ama ahayn adiga 10 iyo 2 sano jir ayuu ahaa waxaa dhacday wiilii gabar mataana inaan dhalay mataanihii markaan dhalay naagtu asaga hore u qabi jiray ee maxaa ku dhahay ilmaha aanan u dhalin hadda waqti dheer ka soo wareegtay ee ilmaha asaga oo dhalay wiilkii gabadha ah oo gabadha wiilkeedaba anaga aan u hayno reer abtigood ayay qaraabi ahaayeen islaantaasi arsha dhinaca reer abtiga isku qabiilna way ahaayeen qaraabo dhowna way ahaayeen naagtii ilmahaas ka dhimatay isbitaalka aan ku dhalay ayay imaaday ayadoo rumaysan la inaa aniga 2 cunug oo mataana ah ninkan aan u dhalay hadday imaaday aniga naagta aqoon uma aanan lahayn kabacdi waxay tiri allah hebel maloo dhalin ilmaha naagtan meeshay ka keentay ilmaha hala weydiiyo wallaahi hooyaday meeshay fadhisay habrartay meeshay fadhisay naagta wis celin weysay naag kale la socotay aqoon anigu uma lahayn odaygii ilmaha u dhalay meeshuu carraayay oo maxaa la dhahayay waxyaabuhu si saxiixayay markaasay hooyo waxay tiri adigu yaad aheed yaa kuu sheegay ilmahaasi inuusa dhalin iridii hore uga baxday habaryar oo ah habaryarta aniga laygu sameeyey oo hadda dagaaley ah oo sharteedaba iska wadato aanaagii kadaba baxday saan markay u baxday odaygii qabaa meesha soo galay gacantuu qabta wuxuu dhahay habaryar soo laabo فرحك قاد صولاب ومقلا هذا الكئيب هين صولاب صوب تمير كيسة عرض أيان لجوجي الحمد لله رب العالمين يوير كحاسك وقام بإسبتالك أيان لجوجين أو مرك هرا قليل إن أقول له أيال إيسحيح بس مرك يسوح ذن تلاو دروي إسالة ذا الإساري أم بإلمه كف صوق لين الحمد لله أنا سوح ذن تلا إدروي قليل كي لقي قام قابنا إلمه أشتم الحمد لله رب العالمين إله أيام هذا سيتي إسكاله waxay tiri isbitaalkii muddo suuxdinta intay iga baxdaa ku jiray waa la istaajiyey waa sa socday inay lugeygii ii fiican yihiin oo cirbadda suuxdinta waxba aysan ii dhiminaa la arkay alxamdulilaah waxaa ku jirnay isbitaalka dhan dhowr saacadood kabacdina gurigeyga ayaa la ii keenay
guriga hadii la keenay aniga gabdh badan aan haysa idin sheegay saddex cuma hadda kala maqan aniga iyo mid ingiriiska aaday iyo mid la guursaday gabdhaheena laba kamid ah oo wax barato ayay hooyo ay soo direen midna gelinka hore wax barasho aada midna gelinka dambe ay wax barasho aada hooyana habeenkii ay soo hooyineysa si ilmaha ay la heeso guri anaga fogeyno noo dhowna waa degan tahay balse tukaan weyn ayaa looga furay waxay u baahan tahay maalintii dhan tukaankeeda inay iibiso habreer ayaa ii imaaneyso maalintii xitaa dhinac igala heeneyso laakiinse habeenkii shaqo kuma lihi ani inaan naas nuujiyi mooyaane daf ayaa layga kala siisanaya walaalahaygana way caawinayaan alxamdulilah rabbilcaalamiin umushii ayaan ka baxay umulfiyo waa noqday ilmahaygana ilmo iifiyow ayay ii noqdeen alxamdulilah hadda war isma qarinaayo bini aadanna war ma deynaayo warkii isbitaalka maalintii la dhahay haddana asagoo socda ayuu guriga noogu yimid oo waxaana soo booqatay wiilkiisa curad iyo gabadhiisa habaryartood hooyadood la dhalatay oo ilmahaana aad u jecleed oo korimadooda waqti iyadana lasoo qaadatay ayaa noo timid iyadoo ku faraxsan wiilka iyo gabadha walaasheed ay dhashay in ilmo kaloo la dhashay hadda ay dhashteen muddo dheer kadib alxamdulilah maamadi haddee noo timid hadiyad ayay noo keentay iyadoo baawar guuraaya ah ayay imaaday asagaana soo bacay wuxuu yiri waxaa imaaneysa xaaskayga habeenkii noo sheegay xaaskaygii dhimatay walaashayda imaaneyso allah u naxariistee hebel iyo heblaaye habariirtooda habariir aada u wanaagsan waaye ilmaha ila soo korisay ilaa ilmahayga ee 10 sano ay ka jirsato gabadheyda ayayna dhex joogtay alxamdulilah oo habariir fiican waa xumaato kuma ogey balse iska fiijignaada saas ayuu nagu dhahay habariirtii hadday imaaday maalintii waa ay nala qadiisay hooyaday tukaanka gabarey oga soo tagatay si ay mataanaha iila heeso mataanihii dhinaceeda ka heesay waxay tiri marka mataanahaaga waa mataana hadda umul lagala soo baxay oo 6 cisho camal dhalan waaye waxay tiri marka wiilkii gabadha waa inay u ekaadaan sababtoo ee tahay wiilka waxaa la yiri aabbiisa u egyahay waaba sax aabbiisa u egyahay gabadhana hooyadeeday u eg tahay mataanahan labada la dhalatay waa inay u ekaadaan ee dhahday maamadi hadday saas dhahda waxaan ku dhahay haa wiilkii aabbiisna u ekaadaan waa laga yaabaa balse gabadha idinka idin ag tahay oo reer abtigeed ah hooyadeeda u egtaa la dhahay qasab ma aha inay u ekaato laakiin ilmahan dadkii dhalay waa inay u ekaadaan bini aadanka meel looga eed beelaayo malaha walaashay wiilkaas iyo gabadha markay dhashay ee dhimatay way xanuunsaneyd gabadha se u dhashay ku xanuunsatay wayna dhimatay kabacdiyay tiri ninkaa naag kale ayuu guursaday naagta kale hadduu guursado wax caruur ah uma aysan dhalin waxaa la sheegay inuu asaga xanuunsan yahay waxyaaba inta aana ka sheegi karine sheegsheegtay waxaa ku dhahay marka habar yar hadda hadda waa karaa ninka hadduu xanuunsanahay maanta ilmu ilaahay siiyey taas shaki weyna ku jiray tiri shaki weyn ayaa ku jiro hooyadaa meesha fadhiso anaa joogo wiilkii yaraayo maxaa lahay gabadha ee dhashaya joogo oo asagana 6 sano jir ah ayaana la joogo oo meesha ciyaaraayo bis hooyo waxay tiri gacanta igaga baaqday afkaaga gacanta saari tiri shibdhe shibdhe shibhaas ku hadlin hay waayahay waxay tiri waqtiga waa socday waayi waa iskuray islaantii way qadaysay kabacdi cabaarina la joojoogtay odayga yimid waa uu qaaday odayga markuu soo laabtay ayaan su-aal ula soo jabsaday waxaan ku dhahay islaantii ayaantaan dhalaya isbitaalka timidna saasay dhahday islaantaasi maxay aheed waxa ugu dhahay waa islaantii aan 7 sano qabay ee wax caruura aanan ii dhalin haye haddii iyada ilmaha kuu dhali weysay maxaa adiga eeda laguu saaroo lagu dhahay ilma ma dhalaysid wuxuu yiri ani iyada waa israacnay dhaqtar ayaan aadnay oo afrikadan qeybo kamid ah waxaa laygu dhahay aniga saas ayaa tahay iyadana way fiican tahay ayaa lagu dhahay bacdeen ani daawooyinaa la iisoo qaaday waxay itiri 7 sano ayaa xaq iga gashay oon ilmo kuu dhalin oo dhiiggeyga dhulka ku socday niyahoo iska keen fasax sidii aa ku fasaxay oo meerkeedii wax walba ku siiyey markay cuddadii u dhamaysatay ninaa u diyaarsanay way guursatay horey ilmo ka dhashay saas la ajrigeedaa la ii eedeynayay ani qaliin yarna waa soo galay oo qeybta xaniyaha ah maxaa ku dhahay daawadeydina waa iska qaatay naag dambena maana guursan adag ay ugu soo horeysay hadda mar walba maxaa aniga la ii afdhagaadeynaa hadda habariirta ilmahaaga habariirtooda waa imaaday waxay dhahday ilmaha inuusa dhalin shakiya igaga jiro maxaa taas geenayo waxaa iska hinaasa dumaro ugu dhahay sababtoo ay tahay gabadha 7 sano ee qabay iyo ilmahayga habaryaashooda qaraabo dhow ayay yihiin oo habariirtan ilmaha ila korinaysay
ayaa gabadhaas inaan guursado sabab u ahayd ayada ayaana ii keentay. Hay waayahay. Bis meesha wuxuu dhahaa aniga shaki iigama jiro ilmahayga inaan dhalay. Dadka hadaladooda iska daa ee bilaaday noqo qof aanan xumaanta keliya aanan maqlin ee wanaagana aragta noqo ugu dhahay. Waayahay ilmahayga ani wixii iga dhalay anaaba og soo ma aha. Alxamdulilah noloshayda ayaan hore usii watay. Gabdheheenii wax baranayay hiigsigeygii Ilaahay wuu ii rumeeyey. Waxaan u dhalay ninkaaneyti 6 caruur ah ayaan u dhalay. Mataanihii 4 da'aadoo ka yaryareed anoo uur inaan leeyahay in kale aan is ogeyn oo warwareersan odaygii waa la dilay. Gacanta xaq daran ayaa dishay. Bakaaro suuqa cir toogta ayaa lagu dilay. Aana qabiil asaga qabiilkiisa nin ahaa dhibaato uu soo geysta keliya. Ninkaasna ganacsadu ahay kana ganacsadaba. Dhaqtar dhaqtaraha looga aaro ganacsada ganacsadaha looga aaro waa la soo dilay. Haddii la dilay odaygii saaka shaqo tegay ee shaqadiisii jiray balse gabadhiisii way dhooftay waatay wiilka noogaga tagatay waa idiin sheegay wiilkeedii waa ay kaxaysatay way wadatay. Alxamdulilah laakiinse wiilka asaga oo dhalay ee curidkiisa ah ayaa magaalada dhinac ka degan asagana 3 ciyaal ah haysto gabadhay qaraabo dhow yihiinna qabo. Wiilkii ayaa maqlay aabihiisa in la dilay. Aabihii meedkiisii waa la qaaday isbitaal ayaa la geeyey. Aniga mataanihii iyo 4 caruur oo kaleetaa haystaa 6 caruur ayaan haystaa uur yarna waa leeyahay laakiinse uurku iskuma ogi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa dhacday ee dhahday goor ee barqadi ee tahay ayaa hooyo guriga isoo gasho iska caajisnaa qandho madax xanuun waxyaabaasaa dareemay ayaa hooyo guriga isoo gashay. Hooyo oo mataanihiin ay dab carraayaan oo dugsi ay ka imaadeen. Hooyo waxay tirinaa xijaabkaaga soo gashay inakeen aan baxnay. Asaan ku dhahay hooyo maxaa dhacay wax daran maa jiro. Waana jiraan mana jiraane nakeenay ugu dhahday hooyaday. Waxay tiri waan baxnay. Ileen wiilkii intuu u yimid oo warka jug ku siiyey oo yiri gaariga kusoo diraayaaye ayay soo raac gaariga. Hay waayahay. Meeshiyaa istaagnay gaariga aa ku sugeynay hooyo waxaan dhahay qandhadini wilowba iheesaaye baristamoolka aan laqayna wax uguma taraayo xalina goosa haddana isii xanuunaaye. Hebela uu yiri beri daandista ku geynaya gooskaa lagaa soo saarayaahe. Hooyo kuma raaci karii ma ideysi intay ii wadaa inakeenay dhahda warkii iska daayay. Walaashay mid ee hooyo wacday waxay tiri ilmaha iyo gurigii tukaanka midna tukaankii kaga tagatay waastaba kacnay waa baxnay. Saa usii soconay isbitaal miidka la dhigay ayaan taqnay. Run ahaantii adeeradii ilmaha eedooyinkii habar yartii maalin hore noo timid mataanaha markii dhalaaya noo imaanaysay isbitaalkii oo dhan waa la buuxaa. Hooyo maxaa dhacay wiilkiia markuu indhaha qacay ugu sii ugu soo cararay eeda bilaaday isdeji eeda aabbahla unaxariisto ugu dhahay. Run ahaantii waxay tiri waan dabaqmay sababta qof saaka asoo caafimaad qaba gurigiisa ka quraacday bacda duhurne meed yahay aniga dhan waa dabaqmay. Meesha walaalasdaba wadaa odayaala iska daba xiimaayo qoladii disha waa la yaqaanaa waa dabaqmay ma dhacay saan noqday ma aqaani. Waxaa soo miirsaday anoo saa la saaran sababta hooyo waxay tiri ma aqaani wax kugu dhacay dhiiga ooda ku soo goostay isbitaalka qeybtiisa gargaarka degdega lagu dhigay uur yalaalaheed waana kaasoo dhammaadeen. Alxamdulilah daadaba dhiig bax igu dhiman inuu adigana kooma aadan gelin. Hadda bacdu casir meedka ayaa lasoo duugi rabaa oo xiliga aniga aan soo naaxay waa xili salaada casir camal lagu jiro markaa meesha imaanayane waa duhur iyo casir inta udhexeyso. Bis janaasadiiyaa loo diyaariyey masaajidkiiyaa loo qaaday ma socon karaa haan ku dhahay ma bixi karaa haahaa laygu dhahay waa soo baxnay masaajidka qeybta dumarkaa galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin hooyo habaryaashay eedooyin wixii xamar ii joogay ayaana la socdaano garab la-aana mahiinin asaga ehel iyo qaraabo wixii u ahaay oo dhan ayaana la socdeen. Alxamdulilah waxay dhahday waa lasoo aasay khaasatan miidka markii la qaadayay waxaa laygu amray inaa aniga soo raaco sababtana ma aqaani waxaan ku dhahay ma raaci kari ma iga dhaaftiin. Wiilka eedada u ahaay anigaa labadeenayaa gaari yarna lagu qaaday asaa darabalka ahaay qabuurihii ayaa tagnay waa lasoo aasay waxaa lagu dhahay iska cafi haddaa niyadda wax ugu heysay u duceey waa hebel waa kaasaa gacanka xaq daranaa dishay loomana dhaafi doona anagana waa aarsan doonaa qabriga gurkiisaasa si lagu leeyahay. Waxay tiri meeshiyaa kusoo duceysanaa anii wiilkii yaraay
ويددا وهاي حاجي غودالي وحيتر واسو بحنا قرب كويسو قبتي قريغا ايالي كيني اساي ايالي غودهاي ايا واجب كوغوه ان اسلام وداد هيدو ماشنو اما دا عبار نوعدي سي وحيتر قبدا مهيم اها مرعد كليا اني حيرتو مرض عاد waxaa loogu talagalay in lagu aqoonsado haday ganacsad tahay ama haday magaalada aadayso laakiin dharku xaajiga uu kugu ogaay ayaad qaaday aad ku qaadi kartaa asayda waan dhowrsanaanaysa wax carfa iyo waxyaabahaasna mamnuuc ayay ka yihiin 4 bilood iyo 10 cisho waayahay 4 bilood iyo 10 cisho xaalad waxaan galay oo mugdi ah xaalad madow ayaan galay sababta ilmahan lixda ah aabahooda aabba aad u wanaagsan ayuu ahaa wiilkii gabadha asaga oo dhalay asaga ayaa korsaday ilmihiisaas ilaa ay ka weynaadaan ay ka qaangaaraan asaga ayaa korsanayay ay ka wada guursadaan dabeecaddiisa ayay yeeshteen oo aad ayay u wanaagsanaayeen gabadhiisa halka uu hin maalintii ka dhammaaday ilaaha ogaa ayadoo maqan bes muddo bil ah asaga markuu isaarnaay waxaa timid gabadhiisa ayaa imaaday oo ingiriiska ka timid haddeeno imaaday alxamdulilaah rabbil caalamiin qabuurihii tagtay aabbiheedii wax usoo sadaqaysay waa usoo duciisay waxay tiri eedaha welwelin adii ilmahaaga waxba miini ka halaabi doonaan hadala xunxuno oo ilmahan aabbaha uma dhalin inuu leeyahay wax xasniidaada ka saar eeda walaalahay aabbay u wada egyihiin eeda shalay aabbahadu asaga biilkaaga wax walba oo diyaar kuula ahaay maanta anagaa diyaar kuula eh wax kaa halaabay malaha aabahay hantidiisa hadda anaga meel kuma sheegno oo ma dhihi karno hantidii intay jirtaa intay jirtaa laakiinse hebel wuxuu ganacsiga aabe ka ogaay asaga ayaa ka mas-uul ah wixii dadka qaateen iyo wixii deynka maqane wixii ilaahay ka cabsanaa geeridiis hadday maqlaan way keenayaan laakiinse intaan noolahay waxba kaama halaabayaan agoontan anaga naga yaryar qadar ayay ahayd aabe inuu ilmahan dhalo ayagoo yaryarna uu ka geeriyoodo anaga ayaa kula korinayna intaa ani walaalkay nool nahayne ha ka welwelin muddo bil ah ayay joogtay gabadhii 2 bilood oo asaayga isaarnaay marka alxamdulilaah rabbilcaalamiin waxaan fikiro xasuuso hore iska galo ninkii wanaagiisii soo xasuusto qof aad iyo aad u wanaagsan u ahaa habeen aanan ku riyoonaynin asoo dhoola cadeynayo guriga wuxuu ku sameyn jiray iga daba meereysanayo maxaa ku dhaha caruurtii jafsi qof weyn ha ahaado haddana wuxuu ahaa qof aad u firfircoon oo dhiifoon oo xoog intuu ilaahay siiyey xoog leh odayaa tahaa lagu dhaha markaan wuxuu ihi jiray xilliga ragga ay ugu xoog badan yihiin ayaan ku jiraa xilliga uu geeriyoonayna adi 50 iyo markaa guursanayay nin 53 jir uu ahaay xilliga uu geeriyoonayana wuxuu ahaay tiri 60 jir allah u naxariistee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin adi wixii dhacay way dhaceen wax soo laabanayana ma laha mataanaha markay 2 sano ee xoogaa ay gaareena uur kale aniga ka yeeshtay walaalahay gabdhihii ahaay wixii waxbartay iyo wixii kaleba qaarkood badanaa waa la guursaday waxaa noo soo haray ee ahaayeen 3 wiil iyo 2 gabdhood 3 wiil 2 wiil oo kamid ahne Kenya ayaa waxbarasho asaga oo ugu diray alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sidoodii wiilkooda wiilka asaga oo dhalay waxbarashada ugu dhiibaayay hooyo inkastoo dukaankeedii wax walba u kala kacay wuu yimid wuxuu ku yiri ayeeyo aniga ayaa diyaar u ah in aan waxbarashada ilmahaas aan bixiyo haka walwalina hooyaday wili wixii tiri xoolihiina xoolo agoon ayay noqdeen ilmahaasna wax ma looga dhiibi karo waa ogaay xoolo agoon inay noqdeen laakiinse ogaaw inaa ani shaqsiyadeyda xoolaha aan wax ku leeyahay wixii ani aan shaqsiyan u leeyahayne aan ka dhiibi karo ilmahaaseyti waxbarashadooda waayahay aabbahay oo xilliga aragtay noogu dambeysay gabarteena markii la guursanayo ayaa loo yeeri jiray ani markii la guursaday wuu yimid ugu mahriyay ducadiisa qaatay iridu ka digay gabablaay markii la guursanayo waa yimid qaarkood walaayada uu soo dhiibtay saasay ahayd sheekadiisa agteena iyo agagaarkeena toona ma imaanin islaantii 4 caruurey u dhashay 4 caruuraa ka bacdi waxba uma dhalin aabe iyo wuxuu haystay iyo asagii dhab ayaa laisla siistay maba aragnaba geeridaana gashay odaygeyga dhintay meel walba laga warhaayo BBC laga sheegayo nin ganacsada ah oo caan ah oo soomaali kala bar ee taqaano ama badanaaba ee taqaano oo gobol soomaali ee leedahoos u ganacsigiisa uusan geynin aysan jirin uusan xarun ku lahayn aysan jirin aabahay intuu noo yimid xitaa nooma soo tacsiideynin alxamdulilaah rabbilcaalamiin xasuuso badan iyo uuhin iyo murugo fara badan asaayigii ayaa markaan iga degay asaayiga hadduu iga degay
وحايمد أوضي كالي إي أساق ولالي إيهين أو دأس دحات كيسي عمل أح أدي نينكالي تايا إيهيمد وحوغود هاي بلادي وإنا كدمالا ما داما أساق وكادغي إلمهاس أغوان تأهني عن كل كورينا وعن كده واحد دمالا لها مجري دونتو هبل جداشي سنة نينكالي مجورسان دونو أمانو أساق إيهيغا تاقا إيهيحدان أح مطاني هي أفرتك يرير أيان كورين دونا هان كده هاي ما أنت قريب بروح أيانا هاي ما إيهي قف كريجي ده أم هل عنو كيسطو آد أيا أم حسن تهاي أدير كي حدر كي أيوك حناقي أنيق قصب إيهو مالها سوا معها حدا با قيب تان إنتان أيا كسو قب قبين يا هاي لسو عقيب تحيك ده وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.